ganacsade jaamac Omar State ayaa deeqdan $3,000 ku wareejiyay maamulka xarunta agoomaha Cismaan bin Cafaan ee magaalada Ceyrgaabo waxana deeqdaasi uu ganacsaduhu bixinteeda u soo wakiishay ganacsade Calan Le Maxamuud Maxamed oo isaga laftiisa mas'uuliyiinta xaruntaasi ku wareejiyay deeq kale oo $10,000 kuwaas oo loogu talagalay in agoonta da'yarta ee halkaasi ku nool lagu ciidiyo munaasabadii deeqahaasi lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta agoomaha magaalada Ceyrgaabo waxa ka soo qayb galay maayirka degmada ceyrgaabo xildhibaano culimo uddin iyo masuuliyiin kale oo goorayna waxa deeqaha si faahfaahin ka bixiyay ganacsade Calan Le Maxamuud Maxamed waxaan xafladdan isugu nimay runtii nin walaalkeena shirkadda Omeka la yiraahdo mas'uul ka yahay jaamacada Omar Said oo runtii sanadii ugu dambeeyay aan oran karo waa ganacsadaha ugu cadcad ee runtii ka soo jawaaba baahiyaha degmada ama gobolka waad ogeedeen abaartii bariga dhaweeyto ninkii ugu horeeyay ee wax soo dhiiba oo si toos ah inoo soo gaarsiiya wuxuu ahaa jaamac Omar ama shirkadda Omeka oo mas'uul ka yahay jaamac Omar Said iminkana runtii waxaad moodaa inuu ku soo dhiiranayo ama uu aad uga fikirayo gobolka waad ogeedeen kal hore 2000 buu agoonta ugu deeqay sanadkan $3,000 buu ugu deeqay ilaahay wax ka bareeyaa meeshu ka soo saaray ilaahay u barakeeyo ana runtii halkan waxaan runtii ugaga deeqayaa agoonta $1,000 gudoomiyaha hay'adda samafalka geeska afrika ee gobolka sanaag ahna maamulaha xarunta agoomaha magaalada ceyrgaabo cabdullaahi maxamed axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyay deeqahaasi uganahay xarunta agoonta magaalada ceyrgaabo innagoo u joognaa inaynu gudoonno deeq lacageed oo uu ku soo deeqay ganacsada jaamac Omar oo ugu tala galay xaruntan agoonta ku jirta oo tiradoodu tahay 19 deeqdaas oo gaaraysa $3,000 wuxuu u qorsheeyay ganacsaduhu in agoonta lagu ciidsiiyo waana sanadkii labaad oo uu runtii deeqdaas ugu soo deeqo xarunta sanadkii hore 2000 bay ahayd sanadkan uu kordhiyay waxaanu leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro agoonta waxa kafaaladeeda bixin jirtay مؤسسة اللي يراهد مؤسسة الشيخ عيد ابن محمد آل ثاني وبيس كيدا اما حرونتا يدو يهي قدر قدر نحسار كا يرونتي هاوش اللغو هاي وينو كدرك سن هاي مركا كل يتو اغانتي وحي نوغا باهان تهي فيرا قارا يدريال قارا يين اين رونتي اين ان عدنا كو هاللين وين هاوشو دا اقونو ويسو تاقنو sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkay isaga kala dambeeyay xildhibaano culimo uddin iyo masuuliyiin kale sanadkii hore hawl baynu qabanay wax kamid ah hawsha halkan inooga baahantay waynu qabanay fasalada tan iyo meeshan maanta xafiiska kan aynu xafladda ku qabanaynaa waxaaba inoo qabsamay bay ahaayeen magaranaysaa laana maxay qofka agoon wax taray jannada ilaahay ayuu ku dhawaaday oo galay power isagu kan wixiisii u quuray ee siiyay masalan Omar oo kaleeto waa sax kan 2000 inoo soo diray maantana 3,000 baynu halka ku haysanaa oo inoo soo diray ilaahay maalka saa ugu barakeeyo aad waxaanu mahad celinayaa ganacsade jaamac Omar oo soo bixiyay deeqda tan ugu deeqay agoomaha reer Ceyrgaabo gobolka Sanaag isaga waxaan leenahay ilaahay meeshaad ka saartay wax khayr leh kuugu bedelo maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Haaji Nuur oo halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga qayb qaato taakulaynta agoomaha waxaan duco u dirayaa gabadhii bixisay xaruntan waxaan u ducaynaynaa jaamac Omar iyo Ibraahim Calan Le Ibraahim Maxamed Maxamuud Maxamed waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro lacagtaa bixiseen jaamac Omar iyo Ibraahim labadaba ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naarta idinkaga fogeeyo jannada firdowsana idinka waraabiyo ganacsatada kale waxaan leeyahay waa laydiin sheegay in dhibaato ka jirto qadar kaalintii inaynu buuxinno ayaa lagama maarmaan ah gabagabadii ganacsade Calan Le ayaa deeqihii loo soo wakiishay iyo tii uu ku deeqay si toosa ugu wareejiyay maamulka xarunta agoomaha ee Cismaan bin Cafaan ee magaalada Ceyrgaabo Cabdiraxmaan Axmed.